madaxweynaha maamulka Soomaaliland ayaa waxa uu xafiiska madaxtooyada Soomaaliland uu ku qaabilay hay'adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Soomaaliland. Wariyahaynaha Faisal Kacaan ayaa warbixintaas ka soo diray magaalada Hargeysa. Axmed Maxamed Maxamuud Siraanye, madaxweynaha Soomaaliland, ayaa kulan albaabadu fidiyay in la qaatay qaar ka mid ah ururada samafalka ee wadamada Qatar iyo Kuwait. Kulankan madaxweynuhu la qaatay ururadaasi ayaa waxaa ku helnay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, wasiirka madaxtooyada, iyo agaasimaha samafalka ee madaxtooyada Soomaaliland. Markuu kulanku soo ilaaday, waxaa ka warbixiyey afhayeenka madaxtooyada Soomaaliland Xuseen Aadan Cigadeer, waxaana hadalladii afhayeenka ka mid ahaa kuwaasoo madaxweynaha kala hadlay guud ahaanba mashaariicda ay dalkeena ka wadaan iyo gargaarka ay u fidiyeen ummadda Soomaaliland, ha noqoto xagga waxbarashada, xagga tababarada xirfadaha. Waa hay-adihii dhisay iskuulka Kuwait ee ku yaalla bariga Hargeysa. Iyadna kama maqna abaaraha iyo inay gurmad u firiyaan dadkeena abaaruhu ayeen aafeeyeen. Waxay aad iyo aad ugaga mahadnaqeen ummadda iyo shacabka iyo xukuumadda Soomaaliland wanaagga, horumarka iyo nabadgelyada ay Soomaaliland ku naaloonayso. Madaxweynuhu wuxuu aad ugaga mahadnaqay hay-adahan in gargaarka ilaa iminka ay la garab joogo ummadda Soomaaliland. Waxaa kaloo madaxweynuhu iyo wasiiradii wehelinayba ay hay-adahan u sheegeen in gargaarkaasi lagama maarmaan yahay waqtigan xaadirkaana aad loogu sii baahan yahay. Hay-addan oo ah African Relief Committee, hay-adda keliya ee Soomaaliland mashaariicda aad u waaweyn ka qabatay, hadday tahay mashruucan hablaha iyo inamada kaamka halaya ku yaala oo agooma ay ku jiraan oo meelo lagu tababaro dadka ay ku jiraan, aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Waxaanu insha Allah filaynaa inay mashaariic waxa kaloon uga mahadcelinaynaa sida ay tabarucaadka abaaraha uga qaybgaleen, baan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa. Hadday tahay ceelasha, hadday tahay raashinka oo imikaba raashin qaybinayaan, aanu ka filaynaa insha Allah maadaama dalka abaara ka jiraan insha Allah roobabka ay curanayaan imika inaha oo kowa laba inay wadanka waxay ka qaban karaan sida ceelasha biyaha oo kale. Maanta waxay wasiirka iyo madaxweynaha ku wareejiyeen wasiiradii la joogayba shan ceel oo ceelasha biyaha ah oo waxa weeye laga qodayo Soomaaliland oo abaara wax ka tari doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxay kale ku waxay kala hadleen oo kale inaa la joojiyo dhaaman biyaha lagu qabto si biyahana dhaafaya wadanka had iyo jeer dhaafaya inaa la joojiyo badda ku dhacaya inaa la joojiyo, taana waxa weeye ballan bay ku qaadeen. Madaxweynuhu wuxuu kala hadlay Axmed Maxamed Siraanye wuxuu kala hadlay si fiican oo yiri qabashadiisa si fiican baad u qabatay wax badan, waxaan naga rabnaa inaad iskuulkii Burco ee farsamada gacantana waxaad nagala qabataan, taasna aad baan usoo dhaweynay. Insha allahu tacaala markii waftigu noqdaan ay ku noqdaan wadankoogii wadanadoodii ku noqdaana, waxaan rajaynaynaa in insha allahu tacaala mashruucii labaad ee Soomaaliland laga furay inuu noqdo. Faisal Yusuf Kacaan, African Cable TV, magaalada Hargeysa.